مناسبة بلارن او لغو تاگير ايي مغا عابيستا بغر برهان بغر موسى بغر ايا وحا لغو قبتاي قلباتكا مغالا دا لندن وحا مناسبة دا سيكا قيب غلي وريهينا عمر شيق آدن وربحين تنى نوغا ديار ايي بغر برهان بغر موسى ايا نغضي بغر كي صدني افراد اي صوماليا هدبا حفلت لغو ايي ديي مناسبة داس ايا كدعدي قلباتكا مغالا دا لندن waxaan u dhaqday sidatan ujeedada aynu maanta halkan isugu nimi waxa weeye hambalyo iyo bugaadin aanu soo jeedinayno iyo soo dhaweyn boqorka 430aad ee qoomiyada daarood boqor burhaan boqor muuse boqor yusuf boqor ismaan isaga oo 20kii December 2013 lagu magacaabay lagaana soo dhaxbaxay dadkiisa iyo doorkiisa ee magaalada qardho markaa horeysa waan hambalyeynayna waxaan leenahay boqor ku soo dhawow ee dadkaaga iyo shacabkaaga aad baan kugu mahadcelinayna ka soo qaybgalkiina aad ka soo qayb gashaan ee boqorka beeraha daarood boqor burhaan boqor muuse boqor yusuf boqor ismaan oo boqorka 34aad ee beesha daarood boqor burhaan boqor muuse wuxuu ku dhashay magaalada qardho sanadku markuu ahaa 1966 muddadii uu boqorku ku noolaa areadaas Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya wuxuu ag joogay oo uu dhaxlay taariikhdii aabihiis boqor Muuse boqor Yuusuf boqor Ismaan oo uu muddo badan u ahaa gacan yare ag jooga boqorka wuxuu ka bartay boqorka waxyaabo badan oo xagga dhaqanka ah iyo xagga taariikhda xafladan boqorka daarood aad iyo aad baan mustaraax ugu ahay waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo halka caawa madashaas quruxda badan aan u soo istaagay aan soo dhaweynayaa boqor burhaan oo sida taariikhda ku xusan boqorkii 34aad oo beesha daarood وعاوة إساقو أغو دنبيي أيا وحان آد أغو فرح سنة هاي إساقو آن ديه كرو إنو هنان دونو كونا مامولي دونو بيلوين تا صوماليات داد كان لدaga وحان ديه كرا وحوية هاي بغر بوية مركا وحان إلهي أغو بريا يا إن إلهي وكدوو سنان إيا عدالة إيا والغالتنمو إنو كون مامولو ummada soomaaliyeed ee boqor burhaan uu yahay boqor ducay hanbali waxaan ka soo diraya boqor burhaan boqor muuse oo asxaabnahay wuxuu ahaa ki ducadiisa iyo maskaxdiisa iyo qaabka uu ku hoggaaminayay lagu doortay lagu ansixiyay road mapka waxaan u soo istaagay halkan inaan u hanbaliyeeyo boqor burhaan waxaan u rajaynayaa khayr iyo nabad anoo ku hadlaya magaca suldaan cabdalla bin ciisa ba waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hambalyana u duro boqor burhaan boqor muuse halkan waxaan taageero iyo hambalyo iyo duceba ugu diraynaa boqor burhaan boqor muuse markaana loo duceeyo anigu waa ducana insha allahu waana mutaqaana oo hambalyanaya mar labeenba saddexaad waana maasintii boqorka waxaan leeyahay midkiina badbaadsi ahow aan ducayna kaliya wax kale tama jirdo boqor burhaan boqor muuse bin yuusuf hambalyo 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 anoo ku hadlaya magaca faamilka reer boqor ismaan waxaan u hambalyeynayaa dadka ka soo qayb galay xafladan oo walaalaha ah burhaan u boqornimo haddii daayinku xukumay oo dadkii ku xalee masaartee nin daranaaw oo dardaarankii boqor cismaan waa dareenkii ku suu dadka ayaa idilay iibsoodaya xagadaaw iyo dacadeeb iyo sunnada kan ka daxalinugu ugu dambayntiina boqorka oo ku sugan dalka soomaaliya ayaa uga qayb qaatay khadka taleefanka munaasabadaas waxaan leenahay inaanu weynaha nabadgelyo inu ku soo rusho